daawadayaal, markana ku soo dhawaada warar dheeraada oo ay noo soo direen wariyayaasheena. Jimciyadda khaariga ah ee Tadamun oo kaashanaysa hay'adda gargaarka ee dalka Sacuudiga ayaa maanta magaalada Boosaaso xarunta gobolka Bari in ka badan kun qoys soo gaarsiiyey daaq raashin ah oo ka kooban bur, bariis, sonkor iyo saliid, taasoo loo soo mariyay hay'adda Tadamun laguna talagalay in lagu caawiyo dadka danyarta ah inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha guud ee hay'adda Tadamun oo iyada la soo mariyay daaqdaasi ayaa si kooban u sharaxay qoysaska ay u qaybiyeen deeqdaas iyo weliba muddada ay ugu talagaleen in lagu qaybiyo. Waxaan magaalada Boosaaso ku qaybinaynaa deeq raashin oo ka timid dowladda Sacuudi Carabiga, gaar ahaan hay-addaas matalaysa. Waxaa loogu talagalay dadka barakacayaasha ee dadka magaalada ku tabaalaysan 1,076 qoys. Waxaa sharaf noo ah inuu nagala joogo dowladda maanta oo matalayo madaxa waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Boosaaso, Master Axmed Saciid Yuusuf. Runtii aan uga baranay markasta u helan yahay khayrka iyo wanaaga iyo ka qayb qaadashada barnaamijkan. Tadamun waxay uga mahadcelinaysaa dowladda hoose iyo hay-adda gargaarka Sacuudiga Carabta ee Sacuudi Carabiya. Barnaamijkan sida loo fududeeyey iyo dadka sida loo soo gaarsiiyey dhammaan. Waxaana codsanaynaa inay noqon deeqdii koowaad ee hal mar maarta intii la keeno laga tago. Dadku aad buu u baahan yahay. Sanadka waad ogtihiin abaaro badan baa jiray. Dadkii abaarahaas galay magaalada soo wada galeen, waxna ma haystaan, dad wax haysta maaha. Waa dad u baahan in la gargaaro oo la baritaaro oo wax lala qabto. Runtii haddeer qoysaskan haddeer wax la siiyey, waxa ay haysaa waa raashin fiican waayahay, laakiin waa bil raashinkeed weeye. Francis Cumar oo ah wakiilka hay-adda deeqda soo dhiibta ayaa waxa uu sheegay in deeqdan loogu talagalay in la gaarsiiyo muslimiinta Soomaan, gaar ahaan dadka barakacayaasha iyo weliba dadka danyarta ee aan awoodin wax ay ku afraan. بصدد توزيع طعمة رمضان لهذا العام والتي تبلغ 1176 سلة مكون من 4 أصناف: الأرز والدقيق والسكر والزيت 25 كيلو لكل والزيت 3 لترات. وهذا يعني ليس تفضلا ولا تكرما على الشعب الصومالي الشقيق. وإذا الله يعني نحن قمنا بتنفيذ هذه طعمة رمضان لهذا العام مع جمعية التضامن الاجتماعي وهي يعني شريك أصيل. deeqdan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilligii dadka ay soo mareen abaaro baahsan oo saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada. Xasan Heekal, Karsan TV, Boosaaso.